waxaa maanta magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarku ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya lagu xusay maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta miinooyinka iyo weli waxyaabihii ka haray dagaaladii sokeeye ee soomaaliya kulan ay soo agaasiimtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo hay-adda man action ayaa waxaa maanta ka qabsoomay magaalada tambaydhabo kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka baay iyo kan degmada baydhabo iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo maamulayaasha 10 xaafadood ee magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarku ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxaa warantii goobta hadalka ka jeediyay agaasimaha hay-adda man action isaaq aadan nuur iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka gobolka baay muraayi ibraahin madeer wacyigelinta bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada koonfur galbeed ee dhibaatada iyo waxyeelada yeelata miinada iyo haraariga dagaalka sidaasna la socotaan koonfur galbeed waxba kuma dhataa goobaha ama gobollada oo meel ahaa iyo walbadan aafeen dagaalada oo xanuun nagadahayn iyo meel ahaa iyo miinooyinka sababtoo ah waxba dagaalo badan ku dhii ahaato dagaal sokeeye ama dagaalo kale oo sidaasiinba la socotaan oo meel ahaa kala gadisnaha maray marka saa daraaddee maba eed muhiim ninka ahaa sharafna ninka ahaa wana lancaster gaar ahaan haweenka dhibe ayaa meel raayse 20 badiyo ka dhiyaasa may ka dhiyaasa hartaga meel la kaas annagaa ka dhiyaas walaa kastana may hoos kooyan aada hoos kooyan maadaama walaan u leen hoos kooyan inuu doono allahaanu ciidamada meel raayse khair alla si ka shaqeeyo soo hoos meel raayse gebagebadii waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdirasaaq cabdi aadan sheeko wala qaraxa noocyo badan leeyihiin sida isin aragteen sida baay burjeed oo kale waba jareen hub oo haraadi ah oo dagaaladii hore la isticmaalay oo cayaalka garaacayaan ka qaraxa meelo badan jar oo roobka hafuufiyaan tusaale ahaan hadda xilli roob ahni wajahan marka waba la ku yaabe meelo badan inay bii dooxan oo dhulkaas walka jari oo badan ka bahan marka inay ku feejignaataan dadka ehelkana la deebsiyey insha allahu waan bal suubii doona barnaamijyo inta ku badan iyo oo turub ah oo dhalinyarada iyo laka dheela oo wala qaraxa ka sawiraynin iyo oo boorar ah idaacadoona walku bandhi ka doona meel kasta silan deersi oo guud ahaan deegaanadu marka insha allah ilaahay noo badbaadi ini una dadaal oo isfarna wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa ay ku hoolan tahay sidii guud ahaanba looga sinfayn lahaa haraaga waxyaabaha qaraxa ee ku jira meelaha qarsoon xasan cali daawud xasan sheelare tv ga caalamiga star tv baydhabo